No, our position on Somaliland hasn't changed. Aragtida aan ku qabna Somaliland waxba iskama beddelin UK-na ma aqoonsana go'aansutaaga ay Somaliland ku dhawaaqday umararagta dal madax banaan. Arrinta Somaliland waxay u taalaa hargeysa iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya inay go'aan ka gaaraan ma aha mid u taalla UK oo kale. Xaqiiqdiina waa inay door ka qaataan wadamada gobol oo markaasi ay aqoonsadaan natiijada ka soo baxda. Annaguna waxaanu soo dhaweynaynaa horumar kasta oo arrintani laga gaaro iyo weliba xiriir kasta oo dhex mara madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi. Laakiin doorka iyaga waxba iskama bedelin. Contacts between President Farmaajo and Muuse Biixi, but our position hasn't changed.